dawladda Itoobiya ayaa waraaq u dirtay ay kaga codsanayso in Soomaaliland si rasmi ah loo aqoonsado qaramada midoobay sida oo kale la taageero heshiiskii dhawaan dhexmaray madaxweyne Biixi waxana Itoobiya ku faahfaahisay waraaqdaasi faa'iidada uu leeyahay iskaashiga Addis Ababa iyo Hargeysa sida oo kale waxa ay si cad u qayaxday aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland qiimaha uu ku leeyahay geeska Afrika iyo xasiloonida uu ku soo kordhin karo Soomaaliya oo ku muransan Soomaaliland ayaana ay ku tahay talaabo diblomaasiyadeed oo soo gabagabeynaysa dhaqdhaqaaqyada iyo dacwadaha ay caalamka u kala diraysay. Warbixinteenna ayaynu ku falqaynayna. Xukuumadda uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo dhagta la qusin weeyday dhawaaqyadii ka soo baxayay waddanka Soomaaliya toddobaadadii ugu dambeysay. Ayaa qaaday talaabo kale oo aqoonsiga Soomaaliland wax badan ka qabanaya sida oo kalena dhiirigelinaya heshiiska iskaashi ee labada waddan dhawaan dhexmaray. Waxana ay tani dhabarjab ku noqonaysaa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso Muqdisho iyo sida oo kale talaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu ku hawlan yahay. Iyadoo ay kala kulmeen diblomaasiyiinta waddanka Soomaaliya talaabooyinkii ay qaadeen guuldarro iyo sida oo kale rajo xumo. Tanina waxay ka muuqanaysay luuqadii hanjabaadda iyo cagajuulaynta ahayd oo ay bedeleen toddobaadkan iyo sida oo kale madaxweynaha Soomaaliya oo wada hadal ka dalbaday dowladda Itoobiya. Hase yeeshee ay arrintaasi ku gacan saydhay oo aan wax rajo iyo najiita ah kala kulmin codsigaasi. Addis Ababa ayaa waxa ay ku dadaalaysaa Hargeysa oo raadinaysay 2-3 sannadood in ka badan aqoonsi caalami ah inay waqtigan xaadirka ah ku guuleysato hadafkeeda. Diblomaasiyiinta waddanka Itoobiya ayaana waraaq u qoray ay kaga dalbanayaan qaramada midoobay in la taageero heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya. Iyo inay ka qayb qaataan qaramada ku midaysan gaashaanbuurtani aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay Itoobiya waqtigan xaadirka ah calanka u sido. Iyadoo la filayo ilaa 8 waddan oo ay Itoobiya horkacaysa inay ku dhawaaqaan toddobaadada fudud ee nagu soo haya ictiraaf caalami ah. Waxana ay xukuumadda uu horkacayo Abiy Ahmed ku faahfaahisay waraaqdaasi Soomaaliland iyo Soomaaliya taariikhdooda. Inay ahaayeen 2 waddan oo 60-kii midoobay markii dambena 1991-kii la kala noqday madax bannaanidoodii. Iyo sida oo kale dowladda Itoobiya inay xaq u leedahay heshiis madax bannaan inay la geli karto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliyana aan waxba laga weydiin karin dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Soomaaliland iyo heshiisyada ganacsi ee ay wada gelayaan. Waxa kale oo ay ku dheeraatay dowladda Itoobiya derisnimada u dhaxaysa Soomaaliland iyo sida ay nabadgelyadooda iyo horumarkooda isugu xidhan yihiin labada waddan. Waxa warqadaasi ay ku qayaxday gabwadfalladii ka dhacay Soomaaliland 8-maadkii ee ay ka geysatay dowladdii militariga ahayd iyo sida shacabka reer Soomaaliland uga sabata baxeen. Taageeradii muuqatay ee ay siisay dowladda Itoobiya dadka reer Soomaaliland oo ahayd mid aanay ilaawi karin. Iyo sida ay uga qayb qaadatay samatabixinta dadka reer Soomaaliland dowladda Itoobiya ee ay u marti gelisay dadkii barakacay xilligaasi markii ay ka socdeen diriiruhu gudaha Soomaaliland ee ay jabhadii SNM-na dib u xoreynta ku hawlanay. Dowladda Itoobiya oo wax badan ku garsheegatay tusaaleyaal badan ah waraaqdaasi ku samaysay ayaa u gudbisay qaramada midoobay, iyada oo ka dalbanaysa in la taageero heshiiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay wada galeen. iyo ictiraafka caalamiga ah ee ay labada waddan ku kala bedelanayaan saldhigga kirada ah iyo sida oo kale dekedda berbera isticmaalkeeda. Xukuumadda uu hoggaamiyo Abiy Ahmed ayaa wada dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xoogan taasi oo ay ku samaynayso xudxudasho caalamka oo lagu taageerayo heshiiska ay wada galeen labada waddan iyo sida oo kale aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa si arrintaasi kala shaqeynaya dhinaca daaha dabadiisa waddanka Imaaraadka oo isaguna ku hawlan sidii uu heshiiskaasi u noqon lahaa mid midho dhala. Waxaa jira waddamo kale oo tiro badan oo ka qayb qaadanaya aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena taageeraya labada waddan heshiiskan ganacsi ee dhexmaraya. Wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.